Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahibati fillah, marhaban bikum jami'an. Soo dhawaada cashirkan waa cashirkii sideedaad. Ad-darsu ath-thamin, cashirkii sideedaad. Cashirkan sideedaad wuxuu ku saabsan yahay al-ism al-mawsul oo kamid ah qayb mubhamka kamid ahaa. اسم المبهم اون دهني ما دل على مسماه بقيد الاشاره او الصله ان كسو قيحني قيبتي سكوباد و خنقد اسم اشاره اون قيبني اسم اشاره للبعيد واسم اشاره للقريب ان سو قيبني عشر كن سديدات و خن قادا دغينا اسمي لو يقاني الاسم الموصول او كميدها قيب مبهم ككميدها هذا الاسم الموصول مركان سو غابينو وما دل على مسماه بقيد الصله ووح كتسيي شيء لو مغعابيه جمله للحريريه درتيد بو كوغو تسينيا جمله هدي لا وايو معنى ما يلانيو صادرتيد با وحان سو براروجي مبهم معنيه سو وا ميد مغد كوجرو او قرسون اون عدين مركا قرينه وا ان لو هيلو قيد وا ان لو هيلو هذا اسم الموصول haddii aad u baahan tahay jumla in lagu la xiriiriyo isla markaana macnaheedu uu cadaaneynin tusaaleyaashaadi waa sidee waxaan ku horeynayaa tusaaleyaasha mudakirka ama labka hal nin haddii ka hadlaysid alladhi ayaad leedahay haddaad laba nin tilmaamayso alladani labadii haddaad rag badan tilmaamayso alladina kuwi haddaba ismigan maxaa mubham loogu bixiyay haddii aad fahmaysa haddaba lafdiga alladina quraanka in badan ayaad ku aragtay quraanka in badan ayaad ku aragtay alladina walladina in badan aad ku aragtay haddaba ila soco si aad u fahantid ismigan mawsuul maxaa loogu qeyday ama loogu xiray jumla in la xiriiriyo maxaa shardi looga dhigay oo aan u leenahay hadaan jumlada la xiriirin macnihiisa lama fahmayo tusaale gaaban alladina ayaan qoreyna kadibna hadana waxaan qoreyna alladina haddaba halkan waxa taala sida ku muuqato fiiri waxa taalo alladina number 2 fiiriya raqam 2 alladina labaduba waa alladina kuweba fiican kuweba xun alladina labaduba waa arkaysa kuwana waa alladina kuwana waa alladina ma kuwan hore ee raqam 1 ba fiican mise raqam 2 ba fiican keeba xun hadii lagu weydiiyo ma garanaysid laakiin ka waran hadaan dhaho alladina aamanu kadibna kan tusaalahan labaad alladina kafaru hadaan dhaho hadaba waxaad gooyneysa alladina aamanu ayaa fiican baad idhihi alladina kuwi aamanu alliya nabi rumeyi kuwan labaadna maxaad leedahay alladina kafaru kuwan way xun yihiin hadda maxaa ku tusiyay kuwan horena inay fiican yihiin tusaalahan labaadna inuu xun yahay maxaa ku tusiyay waxaa ku tusiyay jumlada aamanu oo la xiriirinay kuwa hore alladina waxay ka dhigtay kuwa fiican alladina tusaalahan labaad kafaru markaan la xiriirinayna jumladan kafaru waxayna tustay alladina kuwan inay xun yihiin hadii laakiin aamanu aan jarno kafaru aan jarno alladina bas soo hadha macnaheedu lama garanayo ma kuwana xun ma kuwana fiican kuwan ma fiican kuwana xun wax la garanaya ma aha saadarteed baa lagu dhahay ismiga mawsuulka wuxuu u baahan yahay silo saasa ismul mawsuul waa in wax la xiriiriyo jumlo haddaba marka tusaaleyaashi alladhi ism mufrad oo mawsuul oo nin baa lagu magacaabaya ha jaa alladhi yadrusu an-nahwa waxa imaaday ki naxwada baranayay jaa alladhi yusalli bin-naasi ki ayaa imaaday dadka tujinayay ma arkaysa alladani jaa alladani yadrusani an-nahwa labadii waxa imaaday naxwada baranayay waa inaan sila raacino jaa alladina yadrusuna an-nahwa waxa imaaday ragii badnaa ee naxwada baranayay idan alladhi ism mufrad oo mudhakkara alladani labadi alladina markay badan yihiin ayadu muannatha tusaaleyaal maxaan dhahayna hal gabar allati ti labo allatani labadi gabdhood
ayagoo jamaca allaatii waa jamaca waad dhihi kartaa allaatii dumarkii badnaa, waxaad dhihi kartaa oo kale allaa'ii dumarkii badnaa, allaa'ii iyo allaatiiba. jaa'at allatii tadrusu naxwa, waxaa imaatay tii naxwada baranaysay. jaa'at allataani tadrusaani naxwaan dhahaynaa, jaa'at allataani tadrusaani naxwa, waxaa imaaday labadii gabdhoodee naxwada baranayay. waxaan dhihi karnaa jaa'at allaatii yadrusna naxwa, waxaa imaaday dumarkii badnaa ee allaatii kuwii dumarkaa ee yadrusna naxwa. ama waxaan dhihi karnaa jaa'at allaa'ii yadrusna naxwa, waxaa imaaday dumarkii naxwada baranayay. idan khulaasadii maxay noqotay? ismul mawsuul laabudda waa in jumlo iyo sila la raaciyo. tusaalayaasha ragga alladii, alladaani, alladiina, dumarka allatii, allataani, allaatii, allaa'ii. halkan waxaa inoogu eg cashirkeeni sideedaad ee ku saabsanaa alismul mawsuul. inta cashirka sagaalaad aan kaga kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.